شذا بدوينتا موقتا دحيودكا سيدا ميراها لولكا موقشذا بدوينتا kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka muqdishiya maanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka honka hebel wuxuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa soo jeedinaya anigu cabdinaasir maxamed ah dabcan toddobaadkan waxaan dooranay inaan barnaamijka uga hadalno xaaladda nabadgelyo iyo bilicda caasimadda soomaaliya muqdisho muuqaalada soo socda ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaan qayb ka ah dhallinyaro soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa nabadgelyada iyo ammaanka ka jira magaalada muqdisho iyadoo xilliga galbihii iyo habeenkiiba siyaabo kala duwan magaalada muqdisho loogu caawiyo dhinaca kaamiradda waxaa iga saaciday maxamed cabdishakuur antonia farsamaduna waa cabaas cabdixaashi ku soo dhawaada barnaamijka muqdisho maanta muqdisho caasimadda soomaaliya oo sannado badan ay saameeyeen dagaallo waddanka ka socday ayaa haddoo muuqata inay ka meyraneyso wixii soo maray ee colaado iyo dagaalo ah ganacsato dhallinyaro u badan ayaa ku tartamaya hal abuur ganacsi oo cusub saldhigna waa muuqaal nabadeed waxaa tusaale u ah halkan oo ka mid ah meelaha qurxoon oo bulshada soomaaliyeed xilliga galbihii iyo habeenkii ay isugu yimaadaan iyaga oo nabadda muqdisho isaga wareysta xilli galaba ayuu booqday barnaamijka muqdisho ee maanta halkan biza house oo dhallinyaro badan ay ku sheeka wadaagayeen waxay iiga warrameen isbeddelka muqdisho waxay ka digayaan khataraha tahriibka iyo inaan nafta badah lagu biimaynin iyaga oo muujinaya sawirada magaalada muqdisho ee hadda ee xilliga nabadda ah maasha allah aad ay u soo midhaamaysaa xilligan iyadoo tahay 12-kii aynu ku caweynaynaa maanta anagoo ah dhallinyaro fara badan waxaan meeshaan u imaanay damaashaad iyo farxad inaan ku caweyno maasha allah waddankana wuu sii ifayaa ganacsigii hadba meel eelo qurux badanaa laga dhisay maasha allah meeshaan u jeedid waxaa waa biza house maasha allah waddankani wuu sii kordhaya nabadii hadda waxaan rajeynaynaa inaan meelo kale sii tagno sida liido oo kale meelo kale oo fara badan inaan dalxiis maanta kusii tagno jaanis aan helna marka inaan sii baashaano dadka qaar ba waxay yidhahdaan sawir aan ficneyn baa magaaladan laga haystaa nabadka ma jirto qaraxayaa ka dhaco mushkiladaa ka jiro arrintaas maxaa ka dhihi kulley meel in nabad oo kulley waddanka waa sii horumaraya mareykan oo mareykan ah waa dilil qorshaysan waxa qorshaysan way ka dhacaan kulley bilaadina layahay wax qalad ugu dhici karaa waxbay dhici karaan laakiin 80% waddanku waa nabad maasha allah waddankii dhallinyartii dhaqoodii wax walba waa sidii okay maasha allah wallaahi waa iska fiicnaa leed inaa qaraxeeda iyo waxaas ilaahay ninga xitaaba oo laga yareeyay soomaaliya nabad ilaah noo dhiga waana ku faraxsanahay inaan ku noolaado magaaladii muqdisho dad baa intii meeshaan ka tagaan tahriib mara badahaas mara yurub mara maxaa dhihi lahayd oo naftooda khatar u geliyayna halkan ka tagaan oo meel ka fiican helaan dalka ahayn oo dareen jooga lahayn marka waxaa fiican inaad ku noolaad dalkaaga anaga wax ma qabno waa kana meeshana iska joognaa waa iska baashaalnaa markaa rabnaa meel aadnaa markaa rabnaa joognaa meeshaas laakiin waqti waa lagu xukumaa meela lagu gelinaa lacag adi oo ku qorshaysana lagu siiyaa laakiin hadda meeshaan adii iyo shaqadaaday ku xiran tahay aad iyo aad marka nabad baa ka jirtaa leedahay maasha allah muqdisho nabad waaye xilligeedan xilli ka daranay soo maratay oo adoo meel iska maraya waxba iska bilaabanaya wax badan hadda meesha ugu ficneeday joogtaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay muqdisho nabad tahay inay aamini waayen laakiin markay imaadaan way ogaanayaan maxaa is leedahay dad badan oo dhallinyaro badan baa intay halkan ka tagaan yurub iska aado iyagoo ka raadinayo nolol midda muqdisho ka wanaagsan maxaa dhihi lahayd dadkaas wallaahi waxaa dhihi lahaa dadkaas oo dalkoodii ka cararaya iyagoo macnaha naftooda halis gelinayo waddankooda iska joogeen waa baxayaan qaaraa lagu dhahaa talyaaniya faro looga rabo meelo u socdaa male qaaraa magafi iska siicayn qaaraa baddii ku dhimanayo waxaa ugu horo meesha ayna iska joogaan wallaahi horta magacayga hadaa ku bilaabaa cabdullaahi cumar daahir waxaan deganahay degmada wadajir meeshaan maanta waxaa u imaaday inaan ku nasto oo ku baashaalo oo farxadda ka jirta aan kula qaybsado asxaabtayda rag dhallinyaro ah aan meesha isugu imaanay inaan ku baashaalno ku sheekaysanno aa u imaaday midda kale hadaa usoo noqda nabad dalka ka jirta wallaahi waa dareemi kartaa shalay waddanka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay waxyaaba aad u farad badana iska bedelay sida nabadda meelahan camal oo bulshada iskugu imaato oo ay ku sheekaystaan ma lahayn marka waaya
marka meelaha qaar magaalada waxaa la yiraahdaa qaraxyaa ka dhaca, dhib baa ka dhaca. Halkanna hadda galabta anagu nabad baan ku fadhinaa. Sidee adii dhalinyar ahaan u dareemaysaa mise lahayd meelahan cagaarkan oo kale iyo baa Muqdisho ay mar noqonaysaa? Wallahi horta hal mid, adduunka inuu qaraxa ka jiraa Soomaali oo keliya ma aha, meel buu qaraxa ka jiraa. Meelan oo dadka iskugu maadaan way jirtaa. Hal meel uu qarax ka dhacayaa la fiirin, nabadda socota ha la fiiriyo waddanka. Wuu socdaa waddanka, yaa dibna loo celinin? Dib waxaan ugu filan wixii aan soo marnay, dhibkii aan soo marnay aan ugu filan. Yaa dibna loo celinin? Hal meel qarax ka dhacayaa la fiirin, waddanka wuu socdaa wuuna soconaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wallahi horta Muqdisho rag badanaa aaminsan inaysan nabad ahayn, laakiin waxaa u sheegaynaa waddanka inuu nabad yahay. Oo inaad derbiye iyo guryo adi aad lahayn inaad isku soo sawirtid waxaa kaaga fiican meelaa adi leedahay oo xor ah u tahay aad isku sawiri kartid oo waxba lagu dhehenin aa kaaga fiican. Dhalinyaro badan baa halkan ka tagto, tahriib uu aada badahaas inta maraan qaarkood ku lidaan iyagoo meel qurux badan raadinaya. Dadkaas maxaa dhihi lahay dhalinyaradaas? Wallaahi horta qurux qurux ma dhaanto, qurux quruxna qurux midaa leedahay qurux ah, midaadan lahayn qurux ma aha. Midaa leedahay oo xor ah u tahay aa qurux ah, mid beri bax lagu dhahay qurux ma aha. Meesha hadda aniga waddankayga waaye cid idhahays male bax, waqtigaa rabaa baxa waqtigaa rabaa imaana. Waddankaygii waxaa u sheegaa dadka inuu waddanka nabad yahay oo meelo qurux badan aan leenahay aa u sheegaa dadka maqan. Halkan oo dad badan oo Soomaaliyeed u noqotay meelo ay ku soo hirtaan muujinaysana nabadda iyo cagaarka magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta loo aasaasay? Abbas Abdi Maxamed waxa uu ka mid yahay maamulka xaruntan. Pizza House waxaa aasaasay dhalinyaro, koox dhalinyaro ah oo aan qurbaha ka imaanin oo magaalada Muqdisho wax ku bartay, jaamacado uga baxay, kadibna xooggooda isku biiriyay. Marka dhalinyaradaas hadafkoodu wuxuu ahaa inay magaalada keenaan wax cusub oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed anfacaayo, bulshada Soomaaliyeedna u qurxsan. Fikirka ku dhaliyana waxa uu ahaa in la muujiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay isku tagaan ay wax samayn karaan. Intooda badan waxay ka soo baxeen jaamacadaha Muqdisho, waxayna barteen ganacsiga, waxay haystaan shahaadooyin. Inta badan waxaa magaalada si aada looga yaqaanay in qof kasta uu business sameeyo oo ganacsiga uu sameeyaan ay maaragtay ay noqdaan qof iyo keligiis. Laakiin waa markii ugu horreysay aan dhalinyarada intay isku tashato ay yiraahdaan maxaynu samayn karnaa. Kadibna waxaa imaatay aragtidan in loo baahan yahay in la sameeyo maqaayad casri ah oo ay dadka bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada iyo haweenka iyo familieska qoysaska Soomaaliyeed ay iman karaan oo ay ku nasan karaan oo ay ka heli karaan jawi aad u quruxsan oo maaragtay ku qosli karaan oo ku sheekaysan karaan markii maalintii nolol maalmeedkooda ay soo dhameystaan oo shaqadooda ay ka soo qayb baxaan. Aragtidaana waxay ahayd in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gudaha la dareensiiyo cududda iyo xoogga haddii la isku tago ay leedahay, iyo in la aasaasi karo wax qurxoon, dalkana lagu soo kordhin karo wax qurxoon. Dadaalada nabadeed ee Muqdisho ka muuqda, dhalinyaro aragti fog oo wadaniyad xambaarsan ayaa u istaagay iyagoo isku xilqaamay in Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay muuqaal cusub u ragaan. Cali Cabdi Ducaale waa nin dhalinyaro ah oo qaaday sawirro qurxoon oo laga qaaday meelo badan oo ay Muqdisho ka mid tahay. Waa caasimadda Soomaaliya, waa magaalo qurux badan, waa magaalo kasoo kabanaysa dhibaatooyinka gaaray waxay ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Runtii sawirada aan qaaday macno badan iyo ma sameynay, laakiin waxa macnihii sameynay dadku sida u arkayeen. Waayo markaad Google-ka fiiriso sidoo kale haddaad ku qortay Soomaaliya ama haddaad ku qortay Muqdisho, waxaa kuu soo baxay sawir argagax leh, sawiro kalsoonida maaragtay Soomaalida dhaawac u geysanay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyay sawiro qurux badan baan arkaysaa. Anigaa ka qayb galay cayaaraha gobolada Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay, dad badan baa isku baranay, asxaaba oo rag iyo dumar isugu jira oo runtii jecel horumarka dalka. Yacni sawiradan saameyn wax u yeelay waxa weeye adeegsanaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo Instagram. Marka waxaan dareemayaa inay macno sameynayaan sawirada qurux badan ee dalka laga gudbiyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Miis lahayd intaad sawirada qaadin ka hor
sawirkaas ba Muqdisho laga qaadi karaa? May, sababta Muqdisho markaa ka maqan tahay waxa leedahay Muqdisho meel dagaal, meel qahar, meel dhibaato, laakiin qofka markuu yimaado uu arko in maareeyta bulshada is dhexgeleyso, in ganacsigu furan yahay, goobahan oo kale oo hadda Pizza House oo kale aad nagu wareysanaysid ee dadka xilligan kale iimaanaya sawiray wada galayaan, yaa markaas ogaan kartaa Muqdisho waxay tahay. Muqdisho Ilaahay baan hadlay waa amni, qarax dan leh iyo dil qorsheysan. Adduunku waa ka dhaca marka lama oran karo qarax asa lagu qiimeynaya dhacaya ee sida kale Muqdisho wixii laga aaminsan qofka markii ba sida aniga oo kale wax kale ayuu galayaa jawi kale ayuu galayaa intii aan joogo hadda laba asbuuc oo kale soo dhaweyn marxabayn iyo walaalnimo ayaan ka bixi waayay way marka sida hore hadda warkaaga ku sheegtaba waxaa jirta Muqdisho marka la yiraahdo Soomaaliya Google loo diro wax soo baxa sawirro runtii muuqaalku waa wanaagsanayn oo qaraxya iyo dhibaato ah adigu hadda waxaad ka mid tahay dhalinyarada sawirada fiican ee quruxda badan qaaday isla leedahay waa la bedeli karaa aragtidaas ah sawirada Soomaaliya laga qabay nafaqo darrada macluushii soo saarayo hadii sawirada noocaan ah hadda qaada la badiyo isla leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan isbedelaya muuqaalka ha jawaabta oo gaaban badan soo kufiyo ha sababta adduunku waa wuxuu noqday global buu noqday hadda qofka maareeyta magaalada ugu fog ee adduunka jooga Muqdisho wax ka dhacay ugu la socda sababta wax weey social media ba wax loo adeegsanaya 490 hawl marka waa dareemi kara ama saasaan wanaagsan ba noo soo bilaabmis in sawirka qaldana iyo hadda isbedelayo sawir wanaagsan isku bedelay sababtan wax dhalinyaro waxa soo kacday dowladnimada iyo Soomaalinimada ay ku wintahay dhalinyaro waxa soo kacday anigu aan ka mid ahay oo aaminsan dalkan inuu socod kale lahayn waxaan wareeriyay warbaahin reer galbeed ah warbaahin maartay dana kale u imaanaya oo markii qaraxii dhibaato dhacday ka waramay dalkeena laakiin waxaan isku dayi karnaa hadii aan iskaashanno miidiyaheen saxaafadani dhalinyarada waaqooyinka in dalka anagu aan dhisan karno horumarkiisa ka shaqeyn karno nimadiisa aan qayb ka qaadan karno dib ugu soo celin karno Soomaalidii hore iyo Soomaalidii la yaqaanay hadda Jabaan oo kale wax la yiraahdo dhul saxaro waa aragta wax soo saarkiisa waa dal aad iyo aad u horumaray Soomaalina waa la mid dhalinyaradu ayaa sidaa ka dhigay Jabaan anaguna waa ka dhigi karnaa marka anigu waxaan dareemay in aan qaadan karo door ah in sawirada quruxda badan inaan ku soo bandhigo baraha bulshada tusaale ahaan wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya dad badan baa dibadaha naga aaday dad baana xataa ku dhalan magaca Soomaaliya la wadaago oo aan Soomaaliya arag dadkaasi markii arkaan wanaagga dalka laga sheegay sawirada quruxda badan iyo diila galeysa waxay jeclaanayaan inay dalkoodii ay arkaan in dadkoodii ehelkooda soo bartaan marka waxa dareemi karaa in maar door weyn uu noo banaan yahay anagu waa wadaa insha Allah dalka dhan waa soo maray waxa raad hadda inaan sii badiyo la helo kumanaan kun oo maaragtay anaga oo kala oo wanaag dalka ka shakeeya si maaragtay wax badan ay isku bedelaan Nasir Daahir Abukar oo aan kula kulmay Pizza House oo farxadeey ka muuqato ayaa iiga warramaysa Muqdisho iyo sida hadda isku bedelayso magaalada oo nabad waa Muqdisho waxaan dareemi karaa qofka ku nool qofka duu ka maqan sawir guud sawirada laga siiyo waxaaba qaldan u arkaa laakiin Muqdisho inay nabad tahay waxa dareemi karo qofkii joogo dad badan baa xamisay magaalada inuu qarax ka dhaco mushkilad tahay dhibaato ka jirto lagu dhinto qarax adduunka dhan oo ka jira ee dhimasho Muqdishona waxay la mid tahay wadamada caalamka oo qaraxyada ka dhacay jilalka qorsheysan maxaa lahaa markii loo fiiriyo waqtiyada hore iyo hadda farq weyn u dhexeeya hadda magaalada habeenku way furan tahay xilligan hadda socon kartaa awal ma dhici jirin inaad xataa gabar ay habeen ay banaanka soo habaysato hadda laakiin xilliga habeenka waqtiga doona soo baxaa waqtiga doona ka xarowdaa magaalada Muqdisho waxa aaminsanahay inay tahay meel nabadeed boqolkiiba boqol inuu kalsoonaan karo meelaha noocaan ah maxaa ku talin lahayd in ugu yaraan la badiyo soo ay ka qayb qaadanayaan sabaha xilliga magaalada dhalinyarada Pizza House furtay waa u mahad celinaya waxaan dadka ka codsanayaa ganacsatada oo ku dhiirigelinaya inay micnaha meelaha soo qurux badan oo kale magaalada ku badiyaan oo sidii qofku markuu magaaladiisa imaado ugu dhiirado inuu micnaha markuu ka maqan yahay ugu dhiirado markuu imaado wadankiisa inuu wadanka nabad ku jirto in meel loo dalxiis karo la heli karo in oo micnaha meel lagu sheekaysan karo awal ma jiri jirin mugtaa lamaanaha meel lagu sheekaysan hadda laakiin
maxaalla magaalada nabad waaye meel lagu sheekaystaa la heli karaa maxaalla dad dhalinyarada hadda awal waa kala baqi jiray mugta hadda laakiin waa isku laa furan yahay qofka maanta qofka maanta isbaratin xataa inuu kuu korsanaato way dhowdahay awal laakiin waa lakala shakinaya maho dad baa waxay sameeyaan dhalinyara intay waddanka ka tagaan ay tahriibaan bay waddamo kale aadaan maxaa ku tarin lahay wallaahi wallaahi hal mar hata niyadeed soo ma galnaa muqdisho ka tago waana jeclahay magaaladeed ani maanta haddaa xamar ka tago micnaha qofkana haddaa ka tago yaa ku halaynaa dadk ninkaas waddankiisu isaa quruxsada mugtahay laakiin anana maxaa laga rabaa magaalada inaan quruxsado maho weli ma ku fikrin inaan magaalada ka baxo waxaa ku tiri jiraaba inaan magaalada inka wax ka barto inaan dadkayga u shaqeeyo oo micnaha waddankayga aan ku kalsoonaado haddaa adig aa dhahdid waa tahriibaya waa dinka wag tagaya qofka waa haddaa baxdid marka xagga degtid qofkaas waddankiisa isaa quruxsada mugtahay magaalada hadhooti adig waxaaba tahay qof oo ambaar laaba tahay qof mas-uulnimaa la kulmaysaa laakiin hadda magaaladii aan meeshaana baa ka mari karaa qofna ilama hadlaya marka muqdisho ma jirto meelaa ku doorsanaya muqdisho maxaad leedahay waa meel qurux badan waa meel in lagu noolaado mudan muqdishona colaada gaar uma ahan adduunka meel kasta colaad ku jira dadka maqa waxaan kula talinaya in magaaladii kusoo laabtaan qofka hadda inuu baxa rabana waxaan kula talinaya inuu waddankiisa uu joogo uu wax ku barto uu faamirkiisa noolaado adoo heli kara hooyadaas wixii inaa kasoo akacdo waxaan dhihi lahaa dooran inaa meel cidlo ku noolaato muqdisho ayaa cagta saartay waddo ka duwan colaado gaajo iyo burbur oo muddo 25 sano ku dhow ay cagaha kula jirtay waxayna iyada oo dadkeeda ay burburiyeen hadda la tartamaysaa magaalooyin sannado badan dhisnaa intii iyada ay burburka ku jirtay hagaag daawadayaal waan qiyaasayaa inaad la dhacdeen muuqaaladaas qorxoon ee aan idinkaga soo tabinay qaar ka mid a meelaha qorxoon ee ku yaalla magaalada muqdisho iyo dhallinyaradaas soomaaliyeed ee ka sheekaynayay caasimada soomaaliya muqdisho sida biliicda ay u tahay iyo amniga guud ee magaalada ka jira oo dad badan oo soomaaliyeed isugu yimaadaan goobahan islamarkaan ay ku dabcan isku xogwaraystaan toddobaadkan ayaan dooranay inaan barnaamijkeenna muqdishoiyo maanta uga hadalno toddobaadyada kale ee soo socda ayaynu sidan oo kale meelo kaleo qurux badan idin kugu soo bandhigi doonaa oo ka mid a meelaha qurxoon ee muqdisho barnaamijka waxaa soo jeedinayay soona saaray anigoo cabdinaasir maxamed caliya dhinaca kaamiradda waxaa ii gacansiiyey maxamed cabdishakuur antonio farsamaduna waa cabaas cabdi xaashi intaan dib ugu kulmi doonno barnaamij ceenkana waxaan idinkaga tegaynaa muqdisho nabada Mira